دوكسيغا سراء دي بقري ساكنتري اسكول وحاو دسنا مودة كبادن كوبية طبان سنو دوكسيغو حسوا مرين مرحالة دا كلا دوان او وقت ول حسوس تيدا ايو ايه دا اسكالة دا هاي عدبا مرانو ساكا او باقو ليسي آن وحوغو اوغان هرو مركا او دوكسيغو كتلاب سداي ايا وحاو ربحينا كلا دوان نسيي مامولها دوكسيغا معالمين تا ايو ليبا ارده دا وحكا بارتا سيدو كلا ارده دا وحكا بارتا دوكسيغو حي نو شاگين inay mar mar dhigteen tiraba shan galaas oo ay iyagu iskood isku abaabuleen ardayda wax ka barata dugsiga Deebguree Secondary School ayaa iyagu baaq kala duwan u diray cid kasta oo daneynaysa horumarka dugsigani iskoolku wuxuu shaqeynayaa horta sidii uu wanaagsanayd in intii maamulahan cusub ee Guuleed Yusuf Fiidan qabsadeena iskoolka waxyaabo badan baa u qabsomay waxyaabaha badan ee uu qabsomay waxa kamida sawiradii oo iskoolka laga wada bedelay oo laga dhigay sida aad arkayso whiteboard in marmarkii iyo glassada qaar la dhigay qaarna imka la wado la dhigayo iyo waxyaabo kale badan oo iskoolka u qabsamay sida library iyo imka la furayo imka la qalabeeyay waxyaabaha saa kamida waxyaabaha iskoolka u qabsamay intii maamulaha cusub joogay ardayda kale ku jirta dugsiyada kale ama wali dugsiga dhigan maxaad ku baraarujin sidee inay dib guri maxay aaminsan in sidii guray iskoolkooda kor u soo qaadaan oo ay ka shaqeeyaan oo ay sabuurada ka bedelaan oo marmar ay dhigaan anagu way hadda iskoolkooda kor u soo qaadaan baan ku waanin la ah marka waxaan leey iskoolkiina hagaaji iskooladiina hagaajista maamuluhuna aad buu mahadsiyeeyo maamulaha hawshan oo dhan isku dubirdeeyo maamulaha yaartay oo iskaashanayo un baa iskoolka ay hagaajiyay marka waxaan leeyahay iskuulkiina hagaajisay idinkuna sidaan aanu kaayaga wagaasay magacaygu waa Shabcan Cabdi Yusuf waxaan ka mid ahay ardayda dhigata Deebguree Secondary School gaar ahaan fasalka 4aad ee maxay tahay hadaan warbixinkaasi yahay in maxay tahay Deebguree imka intii uu bilaabay ama wiimid maamulaan cusubi maxay tahay waxa uu iskuulku gaaray horumar weyn maxay tahay Deebguree markii hore waxay u qabtay dawladdu in aanu ahayn iskuul maxay tahay ka dhex muuqan kara Soomaaliland laakiin imka waxa ku cadeynaysa ardayda ku harfadhida waxa la yiri waxay ilkaarkaan ilka gooyaan maxay tahay adarka ardayda dirayskoodi wada xidhan xiisadii soo diyaar garowday galaasku sidii u buuxo daawad arkaysana tafasiil fara badan ma sii baxna maxay tahay laakiin maxay tahay sidii deen laga aaminsana waad arkaysa iskuulka warbixin kala hadan kaasi siiyo waad arkaysa ilaa iskuulada bareefadka ma jirto maxay tahay iskuul maanta uu yaala galaaskiisa maxay tahay marmar sida taaganta daa wuxuu eegay hudheelada caalamka marka interview ka qaadsa bismillaahir rahmaan rahiim assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh waxaan ahay fasalada saddexaad especially for 3A imaka iskuulka waxaan ahay laba fasal saddex fasal tiriyadu waa laba fasal horumarka iskuulkuna dee runtii isbeddelka sanadkan dhacay siyaarkan dhacay uu ballaaran yahay haday noqoto xagga waxbarashada oo kale haday noqoto xagga jeejka dee glassada waa dareemi kartaa baan u maleynayaa waad arki kartaa muuqaalka iskuulku sidii yahay xagga waxbarashada oo kale macallimiintii tayada lahayd breakfast iskoo kale san waliba soo hirin lahayn aynu sameynay oo breakfastka macallimiinta breakfastka way noo yimaadeen macallimiin waliba insha Allah ku sii tala jirnaa qaar beer dheer xiisad kasta ka gala shantii xiisadood imika toddoba xiisadood bay marayaan kala haddi dhimal baa la qaataa markii kalena shantaydii caadi baan u qaadanaa taasina waa mid noo hirgashay waxyaalo kale noo sii hirgalay leebkii oo kale oo noo furmay oo macallinkiina leebkii noogu diyaarihay imika insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan library-giina anagu dhisanno anagu gacanteeda anagu iska wax u qabsa arday ahaan macallin ardayna de dhisaanka da structure-ka iskuulka uu shaqeeyaan ka siiyona waxa jirtay iskuulka gudiguud waxay ka kooban tahay 630 qof 630 qof ee gudigaas ay ka kooban tahay structure baa loo maraa ama sameysan oo ah structure-kaas gudoomiyaha sanad kasta waxa noqda form 3 gudoomiye ku xigeenka waxa qaata form 2-ga in golaha dhexe ama golaha la talinta ee gulfulinta loo yaqaan golaha la talinta form 4-adu 6 arday ee form 4 kan iga jira waa la taliyaal because iyaga pressure ba saaran xaqi form 4-ka ah kaasna iyaga waxa sameynaa la taliyaal kaliya weeyaan oo wax la taliyaan gudoomiyaha gudiga sare gudiga waxay u qaybsan yihiin saddex gudi ayaa jirta gudigaas oo si qaybsamaan waa gudigii waxbarashada oo markasta importing oo kaas kooban shan qof gudiga waxa ugu badan oo 6 16 qofa gudiga
بيلعدي ديجان كي نظافة دي عافمات كي أيسور هذي تحسب بتنو ليه تمان كقولك نوع حتى هاي بيلعدي ديجان كي عافمات كي يو عي قرنت أنت بكرش قانسة هذي نقطة درنتي سكول كوا ودرت درت سكول كي مكوا تطلع برد إنه بحين لكن إن شاء الله حنقصر شوي نين أنا ولا حق دم بيا أو بلاد راس فصلت عصبة نادس نادسن إن أنا كي نادرتي كسمين تحسن أوبا دني قديك قديك كلا عيار هاي سبورت كذاكن كا وأيكون وشان قف استركتر كاس سكول كشقيا سنة كستانا ماركو مير سنة كو ماركو دمادة سنة دكسيت كو وحلا دور تا قدومي هي قدومي كحجين كي كارشيركي ولي بكارشيرك يا بيرسونال كذا قالها حبيت كذا قالها أول قبل سن سكول ك كارشيرك ماركو لقتها كارشيركو وفون ون كذا قالها آخر بيرسونال كقف كذا قالها لكلا شقينا يا كلا أبابلو يا شركة بيردي لقاعدة بشي هل شرب لقبتها خمي شرر كعيدة بلمسة نوع قبتها نوع صوب بلمسة يقف كستاد جودي كستبا وحلا هذا ليلر يلي يقف يقدم يكو حجين جودي قاس واحد سما يسا قف كصو أوروريا وحقك قف كستبا أنا ما أنت رأيك يقدر أمر رأيك يقدر تشند هذا ولا بد قف كشركة يدقر جسنا رغاي إن شاء الله حنقول شوي نهاية سنة كان سنة كسرين أنا يسوع السنة كدو أنا ذكر دانتان محاك كذا مر مر كيو كلا فصلة بربان تكناي بربان لا تكين ولي كاسنا كنا فرشوينه إن شاء الله دسنا كذا ما فوربان نقول أنك برش ربان صار مايا أنك برش ربان صار كل لكن هو حنقطع شرته استرف شربان سن أرد ذا يمكن نقدم بيسن وجود ذا ناس أنك هو حنقود ذا ناي ده فورك هنا قبحه مر كيس الله حنرتشين أننا سلام كدي بدي أنك ورما أما أنك ذا يو إنك سول هذا دانا هذا لما هذا لكن هذا يلا هلا هدي أنا هلا قدوك ثابتة أما أن ده وحكي هذا isbeddel ka iskuulka ku dhacay raanti isbeddel ka iskuulka ku dhacay aad u balaaray hay manaha mid la soo koobi karayo ayo xigmad ingiriis ah tiraahdo one picture is worth 1000 words halkii sawir ama halkii picture ayaa u qalma 1000 kelmadood raanti waxaad ka dheehan kartaa haddii hore u taqaanin muqaalkii hore ee suulka sanadadii hore lahaa iyo kooni mikuu leeyahay raanti sawirkayaga iyo de muqaalkayaga quruxda badan ee naga muuqda ayaad raanti ka dheehan kartaan taasna waxa nagu sababa waxaan heerkana gaarsiiyey mahad ilaah ka soo maamulaha qaaliga guuleed abdii idan aan runaanti awalkiisa soo hayno sidoo kale muqaalka iskuulka aan awl hore ma jiri jirin ta xaqiiq markan ka hadlo inaan xisada dhameystiran helno iska da kala had laakiin imka kala had iyo dhameen xisahaygo dhameystiran ba waan wada helna dhamaan iyo macallimiinno heegan sidoo kale maamulaha wuxuu heelayahay sidii uu deehankayga hiigsigay himiladeedaba oo nooga dhabeela oo mujahid de na lagu magacdaray ama aan ku abtirsano sidii magaraasa magaci uu kulahaa Soomaaliland mid la mid ah iskuulkeena ku yeesho oo aanu noqon mid ardaydan de magaciisa hartansa geedki oo beeray inay noqoto de mid xumaan ka markaa laakiin noqoto mid weena ka markaa runaantii sida arkaysan meel shir kasto maamulaha uu ka qayb galo iyo meel kasto uu tago wuxuu ka sheegaa de qiimaha uu deeb guri lahaa iyo de in wax loo qabtay iskuulkeegan taasna aad baan deeg u abaalka ugu hayna sidoo kale cid kasto de iskuulkeega xuq qabanaysa haday noqoto de dawlad iyo haday noqoto shicibba waan soo dhaweynaa gacmo furanno ku soo dhaweynaa anoon hadalka bidinayn muqaalka iskuulkeega de ka muuqda raanti wadooda dhahan karaysan wixii hore de inantiiba dhameysan filaya markaas si fiican baan de soo dhaweynaa cid kasto ma garanaysa waxna la qabanaysa اسموس مسكر كيكاد يمسكر كو حلو يقانا واي فون انت المسكر يعني درع ودو مره يسلا تصور ورا مره يسلا كل بحا واي فون انت رساس حكميه مركو درع ودو يسمو كنترش سمي يسمو صور سوديوم يا بوتاشيوم وسارا مركو ريلاكسيش سمي نتاشيوم مركو ريلاكسيش سمي بوتاشيوم مصوبشا مركو كنترش سمي سوديوم يو بوتاش سوديوم يو كالشيوم بسنا مركو سارا وحلو قيميا qab qalab lagu caayn xaaladaha maanta waxa hayaan hay solar iyo liquid gas marka qalabkeenu wuxuu badan yahay intiisa badan waa qayb kiimika iyo qayb abaats qalab qaar waxa lagu cabiranaya foliumka qaar waxa lagu cabiranaya temperature qaar waxa lagu cabiranaya markaasi time ka ayaa lagu cabiranaya waxaan ugu horeysiinayna waxyaabaha lagu cabirto foliumka lagu cabirto ayaa lagu horeysiinayna way waxyaabaha foliumka lagu cabirto way fara badan yihiin laakiin
دور كاميدا عين السوق علينا وهي قلب كلام كمر وروح قسم يسيا قرارة بقسم يسيا مع قرارة مع صوت الله قسم يوا محي أنا سويدين سيل الله أركه واحد كده داعية هذا تولى هاكن كيم كوين بقى شو بدونا رياكشن سوينا وهم سوي دونا هاكلة السول بيلتي أظهروا صار أكتر سوليد بلا سولفنت فوكسيا سوليش solution is a word u solution shay kugu sameeyo ayaa la yiraahdaa solubility temperature gone waxa soo dhameen soo doona waxa qalabkaani ma soo qaadaya waa qalabkii lagu cabirnaayo waxay volumes lagu cabirnaayo way way farabadan yihiin volume ka doonaysan cabirato waxyaabaha soo dhambaad ku cabirnaas koor maxay ku cabirayaan waa volume gabagabadii waxa hadalla halka ka soo jeediyay maamulaha dugsiga guuleed yusuf iidan oo isagu baaq kala duwan u diray qurba joogta dugsiga deegaankan ku yaala u dhalatay isagoo oo xusay wixii ka dhimin dugsigan in loo qabto waxa hadaladiisi ka mid ahaa wa salaatu wa salaamu ala man la nabiyya ba'da een halkan maanta aan ku soo wadnaa joogtaa waa dugsiga sare ee guuleey aan isku soo dhaweeyay inaan ma afran dugsiga sare ee guuleey waxa la aasaasay muddo in laga joogo 12 sanadood iyadoo lagu bilaabay 4 class maanta isbeeshay iskuulka waxa marayaan 16 class laabkii laboratory-gii qolkii hablaha lagu tala galay iyo laba office ayay maanta marayaan een ismayaal kale oo soo socdo oo ma kaalan boodna bilaabaynaana way jiraan een dugsiga sare ardayda maanta ku jira tiradeedu waxa weyn 879 arday ayaa ku jira waxaan oran karaa waa dugsiga maanta qura ee hablaha ayay nimadu isleeg yihiin hablaha ayay tirada awl hore ma xabadaan jirtay mar walba tirada een nimada ka badnaan jirtay tirada hablaha laakiin imi kat inaamadu waxay dheerin hablaha oo qulaat 29 inaan ay dheerin 29 inaan oo qulaay dheerin waxaan oran karaa markaa waxa gaar ah oo horumar weyn ay ka sameeyeen xagga hablaha inay dugsiga hore u soo gaaraan way waxa jira galaasiyo dhan oo aan kala saarnay oo hablaha ay kaligood adigtaan waxba jira maanta een muddo aan imi kaan iskuulka jooga wax weyn muddo ku sugan imi kaa ilaa 4 bilood weyn tiram weyn ayaa joogay walaal soo dhiibay dugsiga maamulka noqda iyadoo markaa aan ugu yimid marxalada badan oo dugsigu u baahnaa wax laga qabto markii waxaanu ka bilownay wacyigelinta ardayda iyadoo aan maan ardayda wacyigelinay een arday badan oo naadiyay iyo buu ku jirtay inaan iskuul ka saarnay kana erinay een waxa jirtay in ardayda wacyigelinta dhexdooda aan u sameeynay ay sababtay in ardaydu galaas kasta ay dhigaan marmar samuradu iska beddelaan cadaan u beddelaan hablihii ay nabadna galaasyadooda aan kula qaybinay oo ay hablihuna gaar u dhigtaan inamaduna ay gaar u dhigtaan waxaad arki kartaa saaka inaan arday bilaabla cadaanad iskuul ku arki karin halkii awal hore aan arki ahayn ba arday balaad xiran een oo ilaahay mahadii oo ilaahay waxaan la qabtay weeyaan iyo ardayda oo ardayda fiican macallimiinta oo dadaalaysha ayay weeyaan intaas oo ay nu suurta gashay tiradii iskuulka lagu yimid ardayda waxay ahayd 218 arday maanta waxa maray 819 arday oo ilaahay mahadii aad tiro xaddi aad fara badan oo koror badan ayay iskuulka ku soo kordhay een waxaan rajaynaynaa in inta ay ka sii badan doonaan waayo ardayda imkaan waxay network ku jirtaa 170 arday oo aanu filaynaa inaan sanadkan sinaba haduu ilaahay ogolaado ama insha Allah ay noqon doonaan ardayda ugu gasha kaalmaha ugu horeeya dugsiyada sare ka gali doonta ay noqonayaan markan oo eegna dadaalkooda iyo waqtiga aanu gelinay way iga xitaa ilaa jimcaha dhigta subax walba lix subaxnimo ay galaan xisada ka horeysa ilaa xisada mana way galaan dadka xisada samarka ku qaataan jimcaha iyo khamiistana waxa jira macallimiin frontier ahaan ugu soo noqoto oo wax u dhigta dadaalkaan gudka gelinay markan eegna ardadaas waxaan ku rajaynaynaa in ardada sanadkan noqon mid noqon doona ardada kaalmaha oo horeeya ka gashay taamaadka dugsiyada sare ee Soomaaliland taasoo isku soo jeedi doonta sanad weyn iyo magacbaga isbalaarin baa soo jeedi doonta baadna qaayda ka soo kala waxa iska macallimiinta iskuulka oo macallimiin isku xiran aad u dadaalaysha ee barnaamijka waxaan dadaal kale ugu mahadnaqo wasaaradda waxbarashada oo muddadii yareed ee internet joogay mar wasan samay wax badan la qabatay oo kamid ahaayeen xitaa macallimiinta aan mas'uulka ugu yimid 9 macallin oo aan gumaysan ku jireen 7 kamid ah nolo gunneeyay oo ma mushaar loo sameeyay 2 kamid oo ay noo harsiin macallimiinta insha Allah labadana ballanqaadkooda inoo haysanay 3 dood soo socda la gunneeynay oo maxay day loo sameeyay mushaar waxa jira hablo een ay wasaaradu hay'ad ay wada shaqeynayaan oo ay siisay facilitation oo siisay 15 hablo scholarship ay ka bixiso ee oo hablaha danyartaa marka isla markaana 4 sano isku dhiganayaanba ay ka bixiso si dhiirigelin ay ugu sameeyso maxayda hablaha een saad raadid saarta waxbarashadu waa laf dhabarta ee iskuulka
سيبه وسعد وحبر الشدود المورن هيو ويو وهو ين قف والب قف كمان ترهم بلا مانا هنا كمان يوم وسيك وحبر الشدود وسعد يقدومي وحبر الشدود قبلك وسيها غير لا أنا لا بدوبه نور الشقيه شغل كنا هرمير كيسك الشقيه إن إيه كوسيردو ترى بكم يوم بيجوا حنوب القاطين ما دام تمر تهدي أنا كنقطي يوم لحقلاس ما برد إنه إنا يد ما سكر كلاس إنه هري مر مر شيء بيتي تقولي بيك بحسو وسيردو أي نور ليكتو إن دير كيسك كار نور القاطو بروتكتوري شغل كنا نور كنتو وصورة كمان إلا بكيسك كيسك يوم روش قيني يوم ومر كي وراش قيني هاي مر كي أنا ميدا كقلب كيرنا نور نعيش كشقيني هاي دينا نور دكانتي إن تالي ده iskuul ka dadka u dhashay ee deegaanka ardayda aniga taa ee dibadda ku maqan ayaa waxaan iyagu duray fariin gaar ah oo leeyahay halka qolaysii ku maanta kaliita waa halkooda iskuul kasta cid taageerta waa jaaliyadahadii dibadda ku maqan waxa jira ardayda deeb guray ka baxday muddo imika 7 sano oo macalin aan ahayn ka hor ee dhigay iskuulka ardayda ka baxday dhamaantood waxa joogan dibadda waa dadka maanta jaaliyada leey iska wax leena marka iskuulka ka soo baxdeen bal dib ugu soo laabto oo soo eegatay waxaa la raadinayaa waxa ka mid ah waxaanu qabanaynaa xaflad aad ballaaran oo anagu talagalay ardayda kaalmaha koowaad iyo labaad ku gashay dugsiyada sare ee imtixaanka aanu qaadnay iyo tartan suugaaneed imi ka socda oo galaasada ka dhex socda anagu talagalay inaan ku soo bandhigno aynu qabanaynaa aad baa mahadsantiin gabadhii mudane maamulay wuleed in iskuulkan wuxuu xambaarsan yahay magac mujaahid oo markii dib u gurayraada bishii reesumeel la aad wada garan soo faamusa maxaa baaqi kala duwan u dilay in waxyaabaha ka dhiman loo tiro oo isaga iyo deeb gurayda aanu garanayn sa isku haayeen markuu madaxweynuhu ahaa gudoomiyaha sanam deeb gurana kaanta uu ka qaatay la wada garanayo waxaan leenahay madaxweynaha hadii maanta aad waatay madaxweynaha dalka kursiga madaxtinimada dalka uu sareeyay aad ku fadhido deeb guray maanta wuxuu kaaga baahan yahay qoraalka waa soo noolaynta magaciisa magaciisa oo qoraynta soo noolayo adiga shakhsiyan madaxweynaha ahaan waxaanu ka filnaa si aan iskuulada kala shaqeyn doono shaqeysa waxaanu ka filnaa in aad maxay yahay agaaga ku soo booqatay iskuulka dee aad aragtay leen wax uu xambaarsan yahay magac mujaahid uu xambaarsan yahay oo in badan soo wada shaqeyseen saaxiibnaad ahaydeen talabadeen waxa jira in badan ay dib ula saaxiib ahaayeen ay soo wada halgameen waxaan horta ayaan daraa inta iskuulka joogay wali maan arag qof dadka ay soo wada shaqeynayeen dib guri oo iskuulka yimid oo la shaqeeyo oo ama magac dib guri wada socda waxaan leenahay waxaan naga heegan u taagan magac dib guri inaan xilka geeyno ee waxaan uga baahanahay waa garab gal maxkamadda gudoomiyaha xisbiga kulmiye Musabbiix Cabdi oo ragii ay soo wada jahaydeen inta badan soo wada jahaydeen kamid ahaa maxkamadda in Maxamed Kaay dhaga weyne Cabdiraxmaan Cali tan iman badan ay soo wada jahaydeen maanta dalka joogo ama maxay deen Musabbiix fiican ama sumcad fiican ku xiray kamida waxaan leenahay deeb guray sida arrutiina iyo deen maxay deen gurigiina baa mas'uuliyad ay ka saarantay deeb gurayna mas'uuliyad ka saarantay ardayda gurayna ay ka sugeysa waxaan doonayaa intaas oo faa'iido fursad mid kale oo ma hadno maayarka caasimada hargeysa oo ah maayar kamid ay shirkada deeb guray waxaan oran karnaa maayarka caasimada hargeysa waxa uu kamid yahayba baaxad waxbarashada ee deeb guray maayarka caasimada hargeysa waxa uu noogu balan qaaday library miisaaniyadii uu ka ansixiyay uu ku daray imku noo bilaabay hadduu ilaahay raado waxaan leenahay amniga saa dheereey dadka kale madaxda aan wax leenahay war ku dayda maayarka sida maayarku dadka aantida wixii tanta guuda uu gelinayay hanti idina ka shaqeeyo oo deela shaqeeyo oo batat saad u geliyan leenahay hantidaas oo kale boqolkiiba boqol waxaan ka ugu hadlaynaa maayarka caasimada hargeysa bacdallah oo leenahay ku maasan tahay reedeeb gurina abaalkaagu ogyiin hoolkaas abaalkaagu waxaan ugu magac darnay magaca maayarka oo soltarka ayaanu bixinay guud ahaan intaa waxaynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkaas oo aynu ku eegaynay horumarka dugsiga deeb guray secondary school barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyay idiina soo tabinaya anigoo ah mahad xasan xuseen mahad geelle waxa dhinaca kamaradda iyo editing-ka inoogu hawlanaa injineer cabdiraxiin mawlid ismaaciil barnaamijkan barnaamij la mid ah intaynu ku kulmayno kulanti wacan oo dambe